shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maantay madaxtooyada dalka uga furmay madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo uu guddoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayna ka qayb galayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay madaxdu kaga arrinsanayaan qodobo hortabin u leh dowladnimada, gaar ahaana dagaalka dalka looga ciribtirayo argagixisada, midaynta gurmadka abaaraha, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka guddoominaya isla markaana warbixin ka dhagaystay madaxda dowlad goboleedyada ayaa adkeeyey muhiimadda in la mideeyo dadaalada dalka looga xoreynayo argagixisada iyo gurmadka loo fidinayo shacabka ka soo barakacay argagixisada iyo abaaraha dalka ka jira. Shirkan ayaa daba socda kulamo ay horay u yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaran, isla markaana waxa uu qayb ka yahay siyaasadda madaxweynaha ee lagu gaarayo Soomaali heshiis ah. Shirku madaxtooyada qaranka ayuu kasii socod doonaa ilaa madaxdu wadajir ay u soo saarayaan bayaan ku saabsan qodobada ay isla meel dhigeen. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Fila, Soomaaliya.